qorshaha ugu yimid kawaankan ayaa ah quudinta koox eeya ah oo uu quudiyo maalin walba. Luqad isaga iyo eeyaha ay isku fahmaan ayaa jirta. Marka uu soo qaado quraacdooda waana foorida. Marka uu fooriyo waxa ay ogaanayaan inuu wado hilbaha uu ku quudiyo. Waana ay ku soo wada cararayaan iyaga oo carab ka malafsanaya. Magaciisu waa Boqor Mascuud Cabdulle Afrax. Waxaana uu sharaxayaa eeyahan iyo sida uu u quudiyo. Waxaan mataqaanaa maaragtay isku xilqaamay eeyaha masaakiinta ah inaan maaragtay aan wax u raadiyo oo aan sadaqa fii sabiilillaahi aan mataqaanaa maaragtay ilaahay dirsi aan ilaahay aan ugu dhowaano. Maxaa yeelay dad masaakiin weeye waxay maaragtay iska jiifaan geedaha mataqaanaa saraha dhaxantaasa iska jiifaan habeenkii wax og ma laha. Shareecada Islaamka maxay ka leedahay quudinta eeyaha? Muxuuse mudanayaa kii quudiya? Su'aashaasi waxa aan weydiiyey Imaam Shariif Ibraahim Cabdullaahi oo ah imaamka Masjidul Iimaan ee degmada Waaberi. Waa haddii u baahan yahay cid kale wax taraysana haysanin, haddee waa ajar aad ka helaysaa. Nebigu waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, islaantii galabgalabka aheedo nashuusaaniyadda aheed oo ey oo man aragtay oo markaa biyo siisay oo mar u naxariisatay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay fashakara allahu laha, ilaahay camalkeedu aqbalay oo ilaahay dembigeedu dhaafay, saasay janno ku heshay. Marka xayawaanka in loo naxariisto waa la rabaa, in hilib la siiyo ey keliya ma aha, waxaa la mid a xayawaanaadkan shimbiraha, waxyaalaha dhan kulli, wixiiba marka adiga dhiban kuu keenaynin xayawaanka kale in loo naxariisto. Islaamkeena waa diin naxariis, naxariis wey diinteena, inhuwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Boqor Mascuud ka quudiya eeyaha waxa uu haystaa miis yar oo lagu iibiyo waxyaabaha ulga, waxaana miiskaasi uu ka maareeyaa nolosha qoyskiisa iyo nolosha eeyahan. Alxamdulilah, ganacsigan yarkaan iska haystaa, waana mataqaa nolosheedana waa afar caruur iyo xaaskii, ilaahay baa mataqaanaa maaragtay noo barakeeyey. Marka waa iska noolnahay, guri yaroo mataqaanaa maaragtay $35 oo kiraan waa iska bixiya, caruurtii waxbarashada waa ka maaraystaa. Alxamdulilah, wax dhibaataa maaragtay aan ku qabo male, waa ku dhaqana. Eeyahan subax walba quudiso maxidmaa wax kusiisa mise waxa aad sameysa kuquudisa? Eeyahan maadaama ay darsi leeyihiin oo meesha aan ku ganacsado ay horteeda mataqaanaa ay habeenkii ku baryaan oo ayaan maxaa isiri waxaan go'aansaday inaan mataqaanaa maaragtay suuqa ugu soo maro ayagana, maadaama darsi aan nahay ilaahay subxaana wa tacaala bahaahin oo abuurtay uu yahay inaan maaragtay iskaga sadaqaysto oo aan maaragtay ilaahay mataqaana subxaana wa tacaala ugu dhawaado. Waxaa jira dad eeyaha dila dhibaateeya oo gawaarida jiirsiiya, yacni marsiiya, aad ayuuna u necab yahay Boqor Mascuud dadka noocaas ula dhaqma eeyaha. Dad baa dila, dad baa mataqaanaa maaragtay dhagax ku tuura, ciyaalka usii badan. Waxaan laakiin la yaabay nin mataqaanaa maaragtay oday ah oo ugu yiri maxaad eeyahan mataqaanaa maaragtay kuwan oo kale wax la siiyaa, kuwan oo kale waa la laayaa, oo maxaa u laynaysaa anigu waa anoo gaari wataan mataqaanaa maaragtay shan meel hurdaysa ayaan marsiiyey. Markuu saas ugu yiri aad iyo aad aniga ugu xanaaqay. Mar baan waxaan badamacay inaan gacanta la galabo, haddana waxaan is yiri ruuxaan mataqaanaa maaragtay ilaahay baa la xisaabtami doonaa iska dhaaf. Marka dadku isku mid maaha, dad mataqaanaa naxariis badan oo ilaahay qalbi weyn naxariis ku abuuray oo fara badan baa jira, iyo dad mataqaanaa maaragtay naxariista sirka ah oo haraati iska dhufanayba haddii rabaan, iyagii hurdaa haraati iska dhufanaa. Marka waxaasoo kale iska jooga. Marka aad iyo aad aan ugu xumahay. Diinteenna Islaamka waxay inoo ogolaatay inaan eeyaha ku ugaarano
waardiyana ka dhigano inaga oo iska ilaalinayna nijaasadooda sida uu mar kale sharaxayo imaam shariif ibraahim cabdulle wakalbul xaraasa lira ilaa hadda waa banaan tahay inaad eygaada kaxaysato oo hadduu ku ilaalinay laakiin nijaas iska dhowrto halkaas waa inaad iska fogeysaa waana iska fogeysaa oo beerta ku ilaalina adoo ku ilaalina maalkaadu ilaalina laakiin masoo dhaweysanayso waa mid tababaran oo halkaa korka un ka ilaalinayo guri gudaha lama soo geliyo banaanka lagu ilaaliya siduu nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam eyga inuu nijaas yahay buu nebiga noo sheegay oo weelkii uu taabtana toddoba jeer la dhaqahayo toddobada mid ka mid ahna carro lagu darahayo oo bakteriyada eyga nijaasisa ay leedahay ciidda in lagu dara mooyaan biyo aan ku filneen oo maarta oomi walaa saabuun aan ku filneen walaa shaambo ku filneen taas waa xagga xukunkiisa xagga najaasada ama eyga eyaha waa la kala qaadaa eyga haddii uu yahay kalbul caquur balira ey dadku cuno oo ilmaha burso dadka boqonta gooyo dhibaato keena hadduu yahay kaas waa la dilhayaa haddiiba dhibaato uu keenahayo dadku cunahayo waa la iska dilhaya lalama si loola dhaqma lama yaqaano ilaa waa bahal dad cunahayo wey haddii uu yahay ey oo maarata dadkan cunaynin laakiin ilmaha argagixinahayo dadka ku qaylinahayo dhinac dad ku dhigahay dad laakiin aana cunaynin isagana waa la iska erinay waa la iska fogeynaya lama dilahayo laakiin eyga miskiinka ah meelaha iska fadhiyo waxna cunin waxna ku qaylin waxba dhibaato keenin in la dila ma aha ka waa in la nabadgeliya waa xayawaan kutubta fiqiha waxay yidhahdaan wayusanu qatlu lmu'diyaat xayawaanaadka dadka dhibahayo in la dilo waa sunno ay dhahaan waa sidaas wey marka eyga dhinaca kale mucaamalada eyga waa loo adeegsan karaa nolosha waa loo adeegsan karaa sida waardiya laga dhigan guriga waardiya looga dhigan karaa beerta ariga kulli axaadiista nabigeena way caddaysay calayhi salaatu wasalaam way ku banaan tahay in laakiin waa in laiska ilaaliyaa nijaastiisa oo gooni laiskaga dhowraa laakiin sida ilmihii oo kan loola dhaqmo sida gaalada hadda ula dhaqmaysa oo loo shanlaynhayo loo qabaynhayo oo mar walba hata sharaka kala qeybgalayo waxaas wax dhaqan gaalo wey annaga nijaasta waa in iska fogaano gaalada o walba ilaahay yuri inama almushrikuuna najaasu inay najaasiin ilaahay noo sheegee waa najaas wey iyagoo waxba kama galin muqdisho waxaa ku nool eeyo cid leh iyo cid ogtoona aanu jirin oo dariiqyada muqdisho daadsan kuwaasi oo mararka qaar dhibaato kala kulma dadka iyagana dhibaateeya ka gadaal marka la tuurtuuriyeeyo ama dhaawacyo loo geysto inkastoo aad mooddo in eeyuhu ayaan soomaalidu u wada naxariisan haddana waxaad mooddaa in dadka qaar ay ku dhiiranayaan xitaa inay quudiyaan cabdishakuur shaashe rtn muqdisho